ان حرقفتي دحتي الرير تقدر حديث كله سيبي ونو ولا بوحي حاجه نيي يولق حقي سي مر هدي حقال يطل اي حديث الشينا يو حمد وحرون قيا اللي حاكم كاها حسن وحن سليه رقي حاجة دا قلي أبون عثمان كتر و سي بي تي في وقوه رمي مقالة هرقيسة وحاو كالي اللي تقتان كان مقالة مقدشو بغر عثمان ومحمود بور مدو أنا قارن تا بغر كوحن واركا هورتو مركو هوري بغر كوا بغر سومال لان ماها سياسي سومال لان هو دي ان ان السياسة دا مقرانا سايا كتر ماها هو مدح رقمي دوي مدح رقميات كنا ميرو لبو أفران تاي وحن لايا مركو هوري هدو سومالي تغوي هدو سود افريكا تغوي هدو امارات كتشوغو مركو هوري بور مدو بغر كيجي وحن انا واركا تي في قرن كو een caay yaban deerkii oo laga caayo oo leeyahay in soor ka qaaday waa in seef ka qaaday markaa waxaan leeyahay ee buur madaw la caay maayo beesha uu ka soo jeedaba la caaya siilaanyo la caay maayo waraaqo loo soo dhigay maayo beesha uu ka soo jeedaba la caaya leeyahay wadankay boobtay markaa waxaan leeyahay een xukuumadda siila xukuumadda een muuse biixi een waxaan leeyahay is aragnay beesha bariga burcu ee madax dhaqameedkooda la caay iyo madaxweynuhu madaxweynuhu ka soo jeeday hore la caayaana dee way ku aragtay markaa waxaan leeyahay يقولون في العلم بيك السمين دونان إن شاء الله بإذن الله كريم بقر كنا وحنا أركا إن وماشوا دون تكيكروا وبقر كي جيس كافركا خلافات كي جيس كافركا ربو حليا إن هرو حلي إن مقرانا سايا مركا عيس قبستي بوتلان إن كي لورين شري عبد الله يوسف يو عدم موسى إن هرو حلي خلاف رو كد عيم قدشو إن كوا مقرانا سايا خلافات كينا يو حلينا يا كي توب يو حلينا يا مدول بو حلينا يا حوي وحنو أركا إن ويهي بقر كي جيس كافركا مدال بعد waad maqraysiin iyadoo ay warbaahinta laga leeyahay oo ay wasiirru xukuumadda ka tirsan ay leeyihiin oo bal wadanka ay imaado wakaasi ma iman karo wadanka iyagoo leh marka waxaan leeyahay daad yar ninku een hadii uu batigay Soomaaliya waa lagu kalifi laakiin qarannimada Soomaaliland boqor kuma soo horjeedo een dhismaha Soomaaliland kuma soo horjeedo een waa madax dhaqameed oo meel walba khilaafaad ka yaalay inuu xaliyo xaq u leeyahay asan waxaan leeyahay boqorka lagu kalifin magaalada Muqdisho tago iyaga ku kalifay markaa waxa ku kalifay xukuumadda Muuse ku kalifay halkaas wasiirradu la soo fadhiisteen bal wadanka ay imaado wakaasi bal arkaa lay wadanka baa leeyahay inta halka la soo fadhiistay xabsi baa loo diyaariyay marka xaq uu leeyahay inuu meesha uu doono inuu nabadgelyo ku helayo laakiin meel kasta oo uu tago hadii beesha bariga barco iyo jamhuuriyadda Soomaaliland iyo geeska Afrika oo boqor buu yahay marka waxaan la soconaa in xaalad Soomaaliland iyo Soomaaliya ay ka dhaxayso qadiyada aad u weyn oo shacabka Soomaaliland iyo Soomaaliya ay aad u kala fog yihiin marka ma waxa taageersan tahay in boqorku oo Soomaaliya oo Soomaaliland gooniskooska si weyn u diidani in Muqdisho tago isku boqorkiya taas waa qadiyad siyaasadeed weey boqorku ma aha siyaasi boqorku waa madax dhaqameed weey marka waxaas wax isku sayay ma waa runta Soomaaliya iyo Soomaaliland way iskaga soo horjeedaan siyaasada Soomaaliland gooniskoostaag bay ku dhawaaqday madax banaanideed bay la soo noqotay boqorku inta kama soo horjeedo waxa weeyaan boqorku dimaha siyaasi Soomaaliya waxa ka mamnuuca siyaasiyiinta cid kale oo ka mamnuuca ma jirto shacabka Soomaaliland uu tii karaa uu taga maalin walba dadku waa ka soo noqdaa ganacsatada tagta meherado ku leh shirkadaha taga meherado ku leh shacabka Soomaaliland uu taga marka waxa weeyaan madax dhaqameedku dee ninkana maba ahaba boqor Soomaaliland oo kaliya waa boqor geeska Afrika weeye marka khilaafaadka geeska Afrika inuu xaliyo xaq buu geesta kale abuun cismaan ku jira waxa uu ka hadlay shir weynihii maalmad kiisha lahaa ugu soo dhamaaday xisbiga mucaaradka ah ee wadan isla markaana gudoomiyaha xisbigaasi loogu doortay xirsi cali xaaji xasan waxana uu tilmaamay arintaasi wax weyn ka bedeli doontay wadajirkii shacabka gobolka togdheer isla markaana ay horseedi doonto guul weyn oo siyaasadeed oo xisbiga mucaaradka ah ee wadan uu gaaro shir weynaha xisbiga ee labaad ee xisbiga wadani dee shirkaasi waa noo soo dhamaaday si guuleyb noogu soo dhamaaday halkan waxaan hambalyo uga dirayaa gudoomiyaha cusub ee xisbiga wadani xirsi cali xaaji xasan iyo musharaxa xisbiga cabdiraxmaan ciro waxaan leeyahay marka hore hambalyo soomaaliland oo dhan waxaan leeyahay hambalyo waa guul soomaaliland soo hoyatay soomaalidu waxay tiraahdaa marka aad wax quudho ayaa wax lagu quudhaa cabdiraxmaan waxbuu quuray annaguna wax baan u quurinaa haddii aanu nahay bahweynta xisbiga wadani ama shacabka Soomaaliland si kastaba loo dhigay dee shirweynahaasi wadarkiisii waxaan Soomaaliland hore uga dhicin ayaa ka dhacay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee maanta jooga wuxuu ka baxay ballantii iyo caadadii xisbiga kulmiye uu hore u lahaan jiray ee ahayd marka uu madaxweyne noqdo inuu xisbiga wareejiyo ilaa maanta afar sannadood isagoo madaxweyne ah ayaa laga furfuri la'yahay xisbiga inuu wareejiyo xisbiga kalena isaguna waa la mid
laba iyo labaatan sanadood ba isaguna ama koob iyo labaatan sanadood ayuu gudoomiye ka yahay. مركا مانتا وحا عداتي إن حسبك ودن وياي حسب شعبك سوماليان ودليهي شعبك قبل كتوقدر إن بدن بال اسكو حقي أولا لها سياسة دي كو كالفوقيهين أهرين كستو دعضنا مربا حالك يدال هلا وحان لي أهرين تا حالك يدوال هلاي قبل كتوقدر نوام يدوبي مركا وحان لي مانتا هوشا سوار دماتي شعبك سوماليان نوام يديسيهي قبل كتوقدر نوام يديسيهي سوماليان ورن وحان لي مانتا ودن كو يسبدل بو بهايهي أي نقيبك قادر نسبدل كا جلس كده أبو عثمان كتشر وح وح لقى حماده كتل مامي وراقه وهروسه حمد حويني أحمد محمد محمود سيلانيو لقفة في برها بلشده وعنا وشجعين عرفت عساه كده ما يسمى ده تويده سمال الآن وحكم ده إن ما أنت شوكت إن المصاب حويا يجا صور دقيا وح أنا عين قرين أما أنا عدنا كعيرين كرين أي صور دقيا ويا حويا بيلو أي ده صور دقيا سمال الآن حفيز صدر لبعض سنوات من دولة سمال الآن وشقيني حفيز صلبة وحقاتها أما استیشن ریگ میل بانو که قاعدین چری، مگران سایس پر پارتی که دکان بانو که قاعدین چری، شدال کالیم بانو که قاعدین چری، بی قاشیک تو دی صور شکتان، آنگونه بیروشود منو سین چری. مگه حویان وحن ای صور دیگه یان، ما ها وحکومت دی هر سیلای وحیریه، لکن و وح مگران سایس یج وحیریه ویان، این ارکیف یه دی سرت حکومت دا، ای دبده صور دیگه وحنا وح سمینه یا، آروت هریه یه دی مسابقه روش قیس. مگه آرین تا وحنا ورکا. إن جود الروي نسمال لك سوي تبان وركا ما هو حلو عيب كل غنية ده حكومة ده هري حكومة ده ما أنت شو كتير غيرك سمال لنا ربع عيب كتر إبراهيم شكرا يا لسمع تلفيش كسيب يا هرجيسة هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش استعمال شبكة دوغو بلارن جيغ سومالي لان هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس تايو واتيلسوم